urkayga diiqdo udugagu waa nolol indhaha ku doogsada araggaaga wiilyow rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu salaanta islaamka ayaan ugu horeyn idinku salaamayaa salaanta kadib aan programkayga ama maanta topicaygan waxaan ugu talagalay inaan ugu hambalyeeyo aan ugu sii duceeyo walaashay Faadumo Brambor in adeertay marka ugu horeysa waxaan leeyahay in adeero alxamdulillaahi rabbil aalamiin Allah subhanahu wa ta'ala oo kaaga heeliyay mushrikiinta isu soo baxayste inay ku dhibaateeyaan oo walaadada qaataan adna ay muxuu ahaa xabsi ku imanaha kula doonayay kula goobay Allah kaaga heeliyay ayaan rabbul izza ayaa mahadsan marka ugu horeysa waxaan leeyahay alxamdulillaahi rabbil aalamiin wuxuusan ilaahay sameyn ma dhacaan wuxuusan ilaahay ka raali noqon ma dhacaan marka alxamdulillaahi rabbil aalamiin habibti ina adeero inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaagihii lii dambigii iyo balaayadii kula goobayeen oo ilaah subxaanahu wa ta'aala ka badbaadiyo oo aad ka guuleysatay inta kalena insha allahu ta'aala ya ilaah waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhamaadaan oo ay caruurteyda aan habad u ahay gurigooda nabad ugu soo noqdaan insha allah anuu waxaan ka mid ahay asxaabta aad iyo aad ducada ula taagtaa faatixada qalbiga kaaga soo akhrinayay ducada intaa kugu soo garabooday maantana guushaada ku faraxsan ka walaaltinimo ka islaantinimo ee ka haw hooyanimo hooyo kasta way dareemi kartaa dhibta marka ugu horeysa ka hooyanimo iyo muxuu ahaa ka islaamnimo iyo ka dumarnimo ayaan aad iyo aad u dareemi jiray dhibtaas inay aad iyo aad mid u baaxad weyn oo xanuun badan tahay waxaana ii sii dheereeyay kan in adeertinimo oo iyadana aan la dafiri karin oo qofka in adeerta ah xanuunkiisa waa xanuunkaada marka in adeero aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo magacayga kugu salaamayay hinde ibraahim nuur magaca weliba qolada aan ka soo jeedo oo ah reer amaawaaq gaadsan oo kulli aad taqaano boqolkiiba boqol soomaalidana inta badan ay yaqaanaan magacaygaasanoo kugu salaamayay iyo kan abwaannimo adna aad abwaano tahay maasha allah labada abwaanood oo reerka inta badan muxuu ahaa hadda u muuqda maasha allah aan isla nahay aad iyo aad ayaan kugu salaamayaa aad iyo aadna ugu faraxsanahay in caruurteeda ilaahay soo badbaadin doono insha allah oo gacantooda kasoo bixi doonaan shayaadiintaas gurigoodana insha allahu tacaala iyagoo nabad qaba ay maalin maalmaha kamida kusoo noqon doonaan waxa noogu daran waxay ahayd in aad lagaa guuleysto kiiskaada sidii uu muxuu aad ku khasaarto alxamdulilah in aad ugu guuleysatay oo maanta guusha dhinacaada ay soo jirto kiiskii la laabay inta dambena waa la laabi doonaa insha allah caruurteeda aan habada u ahayna waxaan leeyahay soo noqda idinkoo nabada insha allahu tacaala gurigiinni idinkiio nabada insha allah allah idinku soo celiyo lama soo koobi karo waxaan dareemayo oo farxad ah oo walaaltinimo laakiin waxaan go-aansaday inaan youtubekayga si khaasa ugu soo gudbiyo anoo halkan kaaga hambalyeynaya kugulana faraxsan maalmo badan oo kan kasii farxad badanna insha allahu tacaala ilaah aan ka sugeyno oo maantii ilaah caruurta guriga kusoo wada celiyo farxadtan ka weyn aan dhigi doona hadduu ilaah yiraahdo dad badan oo soomaaliyeed oo shuyuuq leh oo wax walba leh in ilaa iyo wadankii ilaa iyo meel walbo in xataa dugsiyada iyo masjidada iyo meel walba lagaaga soo duceynayo waa aaminsanahay ana beesha aan ku abtirsado ee reer amaawaaq gaadsan maadaama ay iyaga markaba soomaaliya ay soomaaliya ahayd oo dee la is ixtiraami jiray oo xaaraanta laga fogaan jiray beesha tufta leh maadaama aan kasoo jeedo ana ducada weliba kula sii daba taaganahay insha allahu tacaala in inta dambena ilaahay kuusoo dhameeyo caafimaad dhuuxiyo dhimarka galana allaha ku siiyo inta kuu dhiman oo dhibaata allah kaa qaado insha allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya reynreyn iyo raxmad iyo naxariis iyo boodbood iyo farxad aan kuu rajaynayaa kacbada aad ka dhawaajisay in ilaahay kugu irsaaqo insha allahu tacaala ma filayo inay wax weyn kugu tahay oo insha allah waa tegi doontaa caafimaad aad ku tagtana allah ku siiyo caruurtaadana ilaahay soo wada celiyo insha allah waa wada caruurteena dhib la-aana aanba habo u ahay aan dhalay insha allah wax dhiiggeenna leh ma la sii haysan doono way soo noqonayaan ana waxaan halkan ka leeyahay bisinka yaasi ka nabigeena barakadii bisinka yaasi ka nabigeena barakadii oo beedka oo buuxa bartaankii idinka fadhiya balaaya ka beyre boqrahow alloo idinkeen ayaan leh beedkoo buuxa bartankii iyagoo wada fadhiya balaayo ka wada beyre boqorka allaha keeno ayaan leeyahay dhammaantood
إن شاء الله تعالى كهوى يرنمو أيان أسو قد بنيا دعاداس إلهي نويق أقبليا ما لنتي قروي إما دانا متكلان كسوده دونا هدو إلهي رادو هلكن وحكا سلامي سيخاسة مرلبات واهند إبراهيم نور أو لو يقانو أبوانة هندر شحشح لي أو all way down to the UK كاسو سلامي سلندن خاصة إن شاء الله تعالى سلام تهلكن آمرين يو أبوغادين فرحات وناك walaaltinimo aan youtube kaygu ugu talagalay inaan ku soo dhigo insha Allahu ta'ala ina adeero khair badan badan ayaan ku rajeeyay caafimaadna Allah ku siiyo mar dambe aad oo caloosha idlaacays caloosha kan yaal insha Allah ma maqli doono wixii hadda ka dambeeyay waa farxad iyo caafimaad iyo reereen beedin Ilaahay tabaaraka wa ta'ala ilaahayna iga aqbalo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.